lagu dilay digfeer agteeda oo ciidamada qalabka sida ay dilkaas geysteen loona soo xiray 8 eedaysane oo hadda gacanta booliiska ku jira baarisno ka socoto. Waxaa ku xigay nin isaguna marxuum lagu dilay agagaarka Saybiyaano oo isagana ay dileen ciidan la socday nin sargaal sara oo xabad dhashiike lagu dhiftay isagana nasiib wanaag 3 qof ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro ninkii dhashiikaha xabadda dhashiikaha ku dhifta marxuumka taasoo muxuu ahay jid xirmay awgii xabadaha loo riday waxyaabihii aan hore uga hadlaynay oo taxadir xumada ahayna ay ka mid tahay laakiin nasiib wanaag gacanta ayaan ku haynaa baaristina waa socotaa waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday marxuumkii la jirdilay ee kadibna la gubay isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegay falkaas eedaysanihii geystana gacanta lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay dhammaanna baaristooda socota gacanta booliiskayna ku jiraan maxkamadda awoodda u leh ayaana degdeg loo horgeynayaa haddii rabbiga awoodda la ogolaado waxaa ku xigay oo kiiska afraad uu ahaa gabadhii lagu dilay jaamacadda runtii muxuu ahay markiiba ciidanka booliisku goobtii markuu tegay waxaa loo soo xiray arintaas sida aad la socotaan jaamacaddu waa weyn tahay hal iriday leedahay halka iridna waxaa jooga ciidan waardiyeeya ciidankaas waardiyeynayay waxa loo dhigay albaabka waxay aheeday inay jaamacadda iyo waxa ku jira amnigeeda sugaan maadaama jaamacadda lasoo galay laba ninoo muxuu ahay wejigooda dadaya bastoolada wata ay u soo galeen dileenna marxuumadda waxaan gacanta ku soo dhignay ciidanka waardiyeynayay ee amniga loo igmaday oo jaamacadda macalinkii u yeeray maadaama ay maanta jimco aheeday muxuu ahay ardayada intaas iyo muxuu ahay eedaysanayaal kale ayagana baarisaa ku socota waxaana rajaynayaa qofkii ugu dambeeyey ee falkaas geystana inaan gacanta ku soo dhigi doono haddii alla idmo baaristiina hadda si fiican ay u socotaa.